بسم الله الرحمن الرحيم. إن ما أنت وحنا سوق الله أنا جي أنا جوا حلم أبو الغاسي حلم عبد الغادر حمود إن عرقاب أنا من قبل كي قبل كي سنة أنا جوا نمي هوشي إن كار غاسي استد أنا هرونا ونمي ديوان قلت تدك أنا ديوان قلنا يا نمي كنا وحنا كبرنا أما كبر في قلنا سيد كار كم قادم هاين قبل سنة قولنا سوا وصلنا نمي قبل كا وانا نكهل قلنا إلى برجي فوق بنتي أنتي دور شو دخل علي kaalka laga qaatay inkastoo 400 iyo dheeraad aan laga qaadan kaalka gobolka Sanaag sababo aan rasmi ahayn awgood kartoon loo sameeyay aan la qaadan waan ka xumlay runtii in gobolka 400 iyo dheeraad aan wax diwaan gelin ah laga sameeyin oo nam farsamooyin khaldamay lagu sameeyay iyo qaar lagu talagalay kasba loo sameeyay aan dadkaas codkooda la kulum garay oo aan soo bixin si codkooda loo boobo oo meel kale ay ka soo baxaan waan ka xunahay runtii waxaan doonaynaa marka dadka deegaanka gobolka Sanaag iyo waliba Sanaag bari aan ka soo jeedno inay qaataan kaarka inta yar ee qaadatay kaarka fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad kaarka qaataan waa kama dambaystii weeye waa tii doorashadii lagu galiyay madaxweynaha ka doonaysaan bin codka ku siinaynaa baarlamaanka ku siinaynaa kan doonayno dowladda hoose ku siinayna kan doonayna maanta waynu ka tashanaynaa sidii hore ma nihin dadku sidii bi maayaan walaal xisaabtamaya xisbigii la raacayo walaa kulmiye walaa wadani walaa wacidkii aynu u arno danteena waynu ka tashanaynaa kaasa codka la siinayo hadii la heli wixii dadku xuq qabtay iyo wixii dadku xuq qabanaya iyo waynu misaamina waan diintaas inta meel laan hayno waan garanaynaa intii dowladda ay soo maray iyo wixii aynu ayno qabteen waan ku xisaabtamaynaa tulooyinra waxba hayba degmooyin laga dhiga maalin walba gawaadhi la siiyaa biloodna isku weyniin cid xuq qabatay ma jirto xukuumadda haddaan saddex bilood ka faa'iideysan ma labada bilood sida weyn tashanayna baan waan ka baxayaa.